sida meydiya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oobrbsarjanalkeea haddii aad nagu cusub tahaygudambeyntii waxaa maxkamada caalamiga ah ee cadaalada la soo saaray israa'iil oo xasuuq ka wada marinka kaso waxaana soo dacwaysay koonfur afrika halkaasi yaa fadhiya oo dacwada wax ka qaadaya odagaani soomaaliyeed cabdilqawi yuusuf ayaa ka mid ah dadka maxkamada maanta dhagaysanaya ama garsoorayaasha oo ka mid ah shan iyo tobanka garsoore dacwadda ilaa hadda life ayay u socotaa gal fadhigii ugu horeeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaalada ee ku saabsan dacwadda koonfur afrika ee ka dhanka israa'iil ayaa maanta bilaabantay cabdulqawi axmed yuusuf oo ah toddobaatani shan jir waxa uuna madaxweyne ka ahaa halkaasi lixdii februaayo labakundeedi oanka ilaa sideedii febraayo labakunwiabaaank ayuu madaxweyne ka ahaa hase ahaatee waxaa ku xigtay ama madaxweyne ku-xigeenka ahaa haweenay shiinees ah hadda maxkamadda life ayay u socotaa iminkadan aanduubaya codka in maanta cadaaladii ay shaqaynayso islamarkaasina xasuuqa ee kawada marinka kasa ugu yaraan ay maxkamadda ku xukunto in ay dagaalka joojiso israa'il iyo madaxdeeda dhegaysiga dacwadda ayaa looga hadlayaa dalabka koonfur africa ee ah in lagu soo rogo tallaabooyin deg deg ah iyo in israa'il ay joojiso howlgalladeeda military ee dhanka khaza maanta oo khamiis ah maxkamada caalamiga ah ee cadaalada ayaa bilowday fadhigii ugu horreeyey ee ku saabsan dacwadda ay koonfur afrika ka gudbisay israa'il ee ku aadan xasuuqa ka dhanka ah falistiiniinta ee marinka khaza guddoomiyaha maxkamadda oo lagu magacaawo juwan oo ah xaakim maraykan ahi haddana madaxweyne ka ah halkaasi ayaa akhrisay liiska arrimaha hab socodka ee ay maxkamadda ku friisan doonto si ay kiiskaani u baarto iyadoo ay ka qaybgalayaan laba garsoore oo ka kala socdo koonfur <Sardf> africa iyo israa'il si <Ses> loo xaqiijiyo hufnaanta islamarkaasina maxkamadda ay soo saarto go'aankeeda ugu dambayso koonfur afrika ayaa ugu baaqday israa'il in ay si deg deg ah u joojiso howlgallada militari ee ay ka wado marinka khaza iyadoo soo bandhigtay tilmaamo muujinaya howlgalladaani iyo sida ay u yihiin xasuuqa mar aan si life u fiirsanayay muuqaalada youtubeka ee maxkamada dembiyada ka socda ayaa qareenka u hadlayey dalkaasi koonfur africa waxa uu ku eedeeyey يهود إن أي هل كاسي حسوق بأنك جيسي كرنتذي كجرتي بيه إيا وحكستو تاس أيانا عدين أغفلا أدونك أيو يري إيا محكمة دا كوحدة قرينة دا اي كوفر أفريكا أيا شاكتا إسرائيل أي كون سقال بغل أفرتاني سيدي دي حوجي سيد دن دا كردن كأه فلسطينين تا سلامار كاسينا أي هيسو شعب كفلسطينين نظام كميدب تاكور كأهي إن تا كدري إن إن أي كهر تاك حسوق كقزة waxa uu tilmaamay qareenkaasi <muchas> in ficilada israa'iil ee dagaalka gasa ay muujinayso inay doonayso inay xasuuq ka geysato khaza oo aad u sii fara badan isla markaasina boqolaal qoys oo ku nool marinka kasa lagu dilay gebi ahaanbana halkaasi lagu burburiyey ayuu yidhaahday qareenka u hadlaya koonfur afrika kooxda qareenada koofur afrika ayaa intaa ku dartay in israa'iil ay si ulakacahi u abuurto xaalado bili-aadinimo islamarkaasina hoyga u diidaya in ay halkaasi hoydaan waxay sheegeen qof kastoo shacab ahi meel kasta oo taga in halkaasi lagu dilayo duqaynta joogto ay tahay isbitaaladii la duqaynayo isla markaasina xasuuq bini'aadinimo oo aan horay dunida loogu arkin halkaasi ay ka waddo ayuu yidhi qaraynkaani dhankiisa wasiirka cadaaladda ee koonfur africa ayaa sheegay in meel kasta oo ay tagaan falastiiniinta shacabka ahi lagu laayo duqayn aan kala joogsi lahayn laguna laayo meel kasta oo ay u leexdaan amaba ay aadaan isagoo carabka ku dhuftay in israa'iil ay weerar xooggan ku qaaday marinka kaza أين تجيب السهشيس كي كهرتقة تنبيه ده حسوقة أيو وزير كعدالة ده إيه أفريكا أو هل كاسي إسرائيل أيا أقلات إينا يهرتك تو محكمة ده سي أي سوحة أي كتل إذا مقص له أو أن لهين وحقيقة أما شرعي أه تل إسرائيل لكن صحافة إسرائيل أيا حقيقي سيئن عبسوين أي كجرتو هي ده أمان كإسرائيل إيو حفيز كحر إلال انتقود ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaalada ay israa'iil ku soo oogi doonto xasuuqaani warbaahinta yahuudda ayaa cabsi qabto islamarkaasina waxa ay leedahay maxkamadda waxa laga yaabaa in ay xukmiso dowladdeena dhegaysiga dacwadda ayaa looga hadlayaa dalabka koonfur africa ee ah in lagu soo rego tallaabooyin deg deg ah iyo in israa'iil lagu qasbo inay joojiso howlgallada militari ee kawaddo marinka kasa iyadoo maxkamadu ay tixgelin doonto faa'iidada kiiska hanaankaasi oo qaadan kara laba sano dacwadan oo ka kooban afartan iyo sideed bog ayaa koonfur africa waxa ay ku sheegtay in israa'il ay ku guul daraysatay in ay bixiso cunto biyo daawo shidaal hooy iyo gargaar kale oo bini-aadinimo oo ay siiso dadka rayidka ahi ee ku nool marinka kasa waxaa xusid mudan إن دعوة ده هاي سو الله هايو إسلام مركاسين ورباهين تأل جزيرة أو إذيل أي عدايم ها سي كجران ما دام تاكا تاكا أي أسو بسي وصير أو هنجب يا أيا الله هيا تليا شودة أما سراكي شودة أو رهيا هلا حسوقة أيا الله هيا عدايم ها سو إذيل ريز أيا الله هيا عدايم بدن أو رهيا ما أركت هلا دوكايو إسبتال كي أيا الله أغا دقاين تأي كدو قل أو قفوت هل هبينة أي كدش أيا الله أغا إسلام مركاسين دولة يهود إيا سراكيش

si kastaba ha ahaatee yahuudda godkooda ayaa biyo ugu soo galay waxaana ka mid ah shan iyo tobanka xaakin ee halkaasi ku sugan cabdulqawi oo ah nin soomaali ah oo toddobaatani shan jir a islamarkaasina dacwadda dhagaysanaya maanta si life ah waxaana laga yaabaa go'aanka maxkamadda inay noqoto in israa'iil cadaabta adduunyada loo diro fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya guulweyn ayay sheeganayaan ciidamada alqasam kadib markii ay sheegeen inay ka qabsadeen diyaarad basaas ah ciidamada yuhuudda caadi ayaa loo soo bandhigay sawir ka muuqda mid kamid aha asigoo hayo diyaaraddaasi hase ahaatee xaafada sayduun ee marinka qase ayay ku soo bandhigeen xisbullah ayaa weerar digada kaga dhigtay ciidamada yuhuudda islamarkaasina halkaasi waxaa laga sheegayaa in uu xoogaystay dagaalka dhankaasi lubnaan iyo ciidamada yuhuudda warbixinno dheeri oo faafaaxsan ayaa noo raacaya fadlan nala joog haddii aan ku horreeyo guudada alqasam ayaa sheegtay in ay u suuro gashay in ay gacanta ku dhigaan diyaarad wax basaasta oo laga leeyahay israa'iil oo lagu magacaabay skylerk taasi oo howl sirdoon ka waday bariga xaafada saytuun ee magaalada kasa alqasam ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso diyaarad ay leedahay israa'il oo sahmin ah isla markaasina halkaasi ay ku soo ridday si kastaba ha ahaatee saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan ayaa halkaasi ka dhacay isla markaasina xasuuq ba'an ayaa la sheegayaa geesta <gay> kale abu cubayda ayaa afka furtay waxa uu yidhi waxaan burburinay afartan iyo laba baabuur oo israa'iil ay leedahay waxaana dilnay ayuu yidhi laba iyo labaatan askari afhayeen u hadlay ciidamada guutada alqasam lagu magacaabo abu cubayda ayaa yidhi toddobaadkii hore mujaahidiinta alkasam waxay gebi ahaanba ama qayb ahaanba burburiyeen afartan iyo laba baabuur oo ay wateen ciidamada gumaystaha ee yahuudda israa'iil waxayna dileen laba iyo labaatan askari waa sida hadalka u dhigaye waxa uu intaa ku daray in alqasam ay ku dileen ama dhaawaceen tobanaan ka mid ahay askarta dhulka ku jirta konton iyo laba howlgal oo ay la beegsadeen ciidamada israa'iil gantaallo iyo qalabka si tooska loo rida ayuu yidhi waxa uu xaqiijiyey in alqasam ay guri ku qarxiyeen ciidamada israa'iil islamarkaasina afar god oo laga soo galo halkaasi ay miino dhulka ugu aaseen halkaasina waxaa ku dhintay ayuu leeyahay askartii halkaasi joogtay sidoo kale diyaarad korka ilaalinaysa helikopter ah waxaan ku ridnay gantaallada hawada sida uu carabka ku dhuftay si kastaba ha ahaatee saacadihii lasoo dhaafay xasuuq badan ayaa loo geysanayay ciidamada yahuudda dhanka kasa iyo dhanka xisbullah guutada alqasam ayaa sheegtay in mujaahidiintu ay u suuro gashay in ay isku dhacaan ciidamada lugta ee israa'el oo wata qoryaha darandooriga u dhaca Is meel u dhow isgoyska kuweyd ee koonfurta xaafada saytuun ee marinka khasa alqasam waxaay intaa ku dartay in iyaga oo kaashanaya guutooyinka alqudus ay u suuro gashay in ay madaafiic hoobiyaal ah la beegsadaan isku imaatan ay ciidamada xoogga lugta ee yahuudda ku sugnaayeen xaafadda saytuun isla markaasina halkaasi khasaare xooggan ayay gaarsiiyeen geesta kale guudada alqudus ee garabka militari ee jihaad islaamiya ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya <N> dagaalyahanadooda oo beegsanaya ciidammada israa'iil ee ku sugan guri ku yaalla khan yuunis ee koonfurta marinka kasa halkaasi ayaa laga dheehan karaa muuqaalada ay soo tebinayeen guutadaasi ayagoo muuqaalka soo dhowaynaya islamarkaasina halkaasi ku qarxinaya qaarkood ayay diriishadaha ka tooganayaan waxayna haystaan qoryo aad u liif badan isla markaasina ay juf kaga dhigayaan ciidamada yahuudda geesta kale ururka xesbullah ee lubnaan ayaa sheegtay in ay la beegsadeen gantaalada la hagaya qalabka basaasnimo ee casriga ee yahuudda oo lagu beegsaday goob ay ciidamada israa'iil ku sugnaayeen islamarkaasina halkaasi waxaa la arkayey goobtii oo gubanaysa saacadihii lasoo dhaafay xisbullah dagaalo badan ayay ku qaadday xadka ay la leedahay yahuudda waxaa la arkaya muuqaal ay aljazeera soo dhigtay barta youutubka ayagoo si toosa u duqaynaya taangiyo yuhuud ay saara yihiin islamarkaasina kaamiradda ayay ku soo dhoweeyeen halkaasi ayay ku gubayaan si toosa ayay muuqaalka usoo duubeen barta youutubka ayay soo dhigeen taasi ayaa laga dareemayaa in uu sii xoogaystay dagaalka u dhaxeeya xisbullah iyo yuhuudda shalay galab ciidamadii xisbullah ayagoo duugaya taliyihii laga dilay ayaa waxaa sidoo kale soo weeraray diyaarad aan duulyo lahayn ee ay leedahay ciidamada yahuudda halkaasi afar qof ayay ku dhaawacday ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee dagaalka waa uu kululaaday meel kasta nagta ayaa lagu hayaa ciidamada yahuudda ee gumaystaha ah islamarkaasina ururka xesbullah ayaa hadda waxa ay la soo bixeen gantaallo cusub oo aan horey loogu arkin kuwaasi oo ay si weyn ugu argagaxeen ciidamada gumaystaha ee yahuudda markaani waxaa laga cabsi qabaa